بسم الله الرحمن الرحيم وما صنته وسلام يا أدبي وأنا جيما العلم يا غير بالشري وثمان دون عيش السنة جبا قبل كطبعا وهو ربع استراتيجية وين وحلو بغطة وقبل عاد جبا بغطة نكتب عي وأمني حق يستطيع وحي أمني حقاك شين لها وردن أدان أمني شين وحقاك كرامة سبانة ee dadaw ku dhacay ee gobolku wuxuu rabaa in laga shaqeeyo siyaasadiisa labada dhinac ay noqdaan laba dhinac oo si positive u fakara oo laga saaro ciladihi jiray oo wax kala jiidadka iyo isnaayta iyo alaabaha beeraha iyo siyaasada kala gidisan oo labada maamul in laga saaro oo dadka la fahamsiiyo iyagoo laga dowladood ah in magaalada wax ka qayso nabaduna wuxuu tahay siyaasiyan in loo wajaho inaan arrimo siyaasiya ay dhibaato u keenin wuxuu rabaa haddii siyaasadda la fariisiyo amniga in wax laga qabto oo gobolku wuxuu u baahan yahay amnigiisa in la hagaajiyo amniga ka jira gobolka haddoqda duulaan kusoo ahay ma jirto laakiin si macno ugu yar ahaa meel fog looga haystaa oo dad maabeen ku haysta dadku marka inay kun dad ku shaqeeya noqdaan oo beentaas laga saaraa la rabaa oo ay loo soo cesho kalsoonideedii in iyagu magaaladan leeyihiin kana shaqaystaan amnina ku helaan boqolkii hal ma dhamma dadka ka shaqeynaya qaraha amni xumada mobeelka lala cararo ofsiga tuuga dariiqa istaaga kanqabyaalada wax ku biciya boqolkii hal ma dhamma waxaas marka aan boqolkii hal dhammayn baa boqolkii sagaashan iyo sagaalkii kale waxay u diideen inay fariistaan oo takar ku noqday marka waxaa yaroo qiimaha daran le waxaa nooga qorshaysan istraatiijiyad weyn oo amni baan ka leenahay oo aanan hadda halkan ay ka faahfaahin karin inaan wax ka qabanno waxa wax qabanayaana aniga ma aha waa dadweynaha oo raba in wadadeer ku qaban lahayaan la tuso una bisil una diyaarsan hadda inay wax qabtaan oo reer gaalkacyood ama reer madow aad bay u bisil yihiin waa tahay gudoomiye xeryaha dowladda waxaa ka muuqda dayac gaar ah oo dhanka amniga ah markii loo eego xarunta gobolka oo kaleeto arrintii maalinkii dhaweyd ka dhacday oo u muuqatay mid ay ka muuqatay mas-uuliyad darro amni taas maxaa idinka qorsheysan horta waxyaalaha infrastructure-ka ama meyasha in la dhiso oo xarumihii dowladda la dayac tiro wadooyinkii la hagaajiyo meelihii dadka ka dhexeeya arrimaha bulshada lagu qaban lahaa la hagaajiyo waa qorshaha dowladda guud ahaan ay leedahay puntland gobolkuna dabcan qeyb buu ka yahay laakiin wax walba waxaa ka horeeya horta bal waxaa la yidhi isha waranka isha kaaga jira iyo kandabada kaaga jira kee lagaa saaraa waran fariista ee kandabada iga jira laga saariyo marka horta waxa ugu horeeya wax walba horta dadka faska la gashay in laga saaro oo inaan waxba jiran la tuso oo waxa beenta ah oo meelaha joogjoogo oo taleefanada iyo shaqajaanka ah dadka inaan tabari kurin kale la tuso iyaga ay horta soo noqdaan marka gobolku waxaan aaminsanahay muddo yar nin lagu soo celin karo wixii uu istaahilay oo uu la rabay inuu haddaa noqdo marka annaga waxaa kulli noo qorshaysan annagoo adeegsanayna bulshada iyada awooddana iyagu ay leeyihiin istraatiijiyad inaan ka ula nimaadno a iyo d iyo c iyo d ah ay nagala shaqeeyaan oo maalinba sadaxda aan rabno inaan bixinno aan bixinno iyada oo aan si positive u bixinay oo aanaan ayan qof aan waxyeelo mudnayn aanan waxyeelayn qofna ayan cuqdad ku abuuraynin qofna uusan waxaan ka warqabin aan looga shaqeynayn iyagoo ka warqaba waxa looga shaqeynayo in loo qabto ayna dareemaan in iyaga loo shaqeynayo ayan wax kale ka dareemin iyo heshiisiintooda iyo istukeenkooda iyo haddii difensi uu jiro dadka qaarkiis ay qabaan ama bulshada qaarkeed waxuu tirsanaysa ay jiraanna si ismuuda loo xaliyo oo dadku dad iskumida laga dhigo odayaashooda dhaqanka iyo maxaanku idhaahdaa ganacsatadooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooda iyo qof waliba kaalinta uu leeyahay la siiyo fursad la siiyo wax ku qaban karo marka way imanayaan meelaha jeegaysidoo gobolkii meesha gobolka ad aniga waa arkay oo dee hadda meel hadda in la fariisto xilligaa ku haboon maaha meel in lahagaajiya rabta weeye marka waana waxa ugu horreeya gobolka in laga qabta ay rabto oo waa dhisayna insha allah muddo yar
gudoomiye ma la is oran kara waxaad ku soo beegmatay waqti wanaagsan markii loo eego xiriirka labada maamul ee gobolka dhexdiisa hadii aad ka faa'iideysatana wax badan ayaad bedeli kartaa aad baad u mahadsan tahay dabcan su-aasha saa u dhigtay oo istraatiijiyad saxaadii tilmaamayso waa kaaga mahadcelinaya caqliga fiican waana loo baahay saxaafadu inay sidaas boositifka u shaqayso waa run waxaana istaa fursad fiican oo qofka caqligale ama sakigaa ka faa'iideysan karo oo qofka wanaagga raba uu ku faa'iideysan karo naaskana ka dayacanta fursadaan haysta waxa weeye dhinaca galmudug oo hadda aada iyo aada wanaag badan uga muuqdo oo ay u diyaarsan yihiin inay u hagaajiyaan maleeshiyaadkooda xareynayaan oo qabaa'ilkii dusha ay abaabulayaan oo wadooyinkii furayaan oo maamulkoodii iyo siyaasadoodii ay hagaagsan tahay aniguna aan macriifo fog la leeyahay oo dadka hadda galmudug ku shaqaynaya dhammaantood ay yihiin dad aanu soo wada shaqaynay oo aan xiriir dheer leenahay runtii waxay noqonaysaa waxqabadka inaan waxqabanno waxay gacan weyn bay ka geysanaysaa dadka aan rabno inay nagala shaqeeyaan amniga oo walaaltinimada iyo isbaashiga aan ku yeelnaa waa iyaga waxaa kale iyaduna fursad in laga faa'iidsan la rabo bisayl jira dadka reer mudugdan iyo dibadba oo ay u diyaarsan yihiin maanta inay siirsan waayaan wax hadda kata aan sii siirsan karaynin ay u diyaarsan yihiin inay sharafkoodii iyo dadnimadoodi soo ceshtaan marka fursado badan oo kuwii hore aan jiri jirin ahaa waa in furan yihiin oo nin ragi ka faa'iideysan karo fariinta aan u dirayo shacabka waxay tahay waa idiin imid waxaan rabaa inaan idiin shaqeeyo waxaan rabaa inaan si siman oo daacadnimo ah oo aada walaalo tihiin oo dadka qofka karaamada leh aan karaamadiisa meel looga dhacayn midka tabarta yarna tabartiisa kor loo soo qaado in loo gargaaro la rabo midka saqajaanka oo suuga iyo sida xurulfakarka aana dowladba u baahay waa ka qabatay aan isku dayno inaan ka qabano intii tabartiya wayna soo dhaweeyeen runtii ilaa shalay markii magacaugu yimid aad bay maaragtay noogu muujiyeen soo dhaweyn badan sdukeeshkoodu waa fiican yahay sidaa ay noo soo dhaweeyeen ay noola falgalaan oo noola shaqeeyaan nagalana shaqeeyaan gobolkan inuu noqdo gobollada soomaaliya gobolka ugu barwaaqada badan weeye inuu barwaaqadiisii soo ceshto ganacsigiisi usoo laabta afar irdood buu leeyahay dekado cusub baa ka furmaya xoolo iyo beerabo waa leeyahay inuu noqdo gobolku wuxuu istaahilay inay ka shaqeeyaan usoo wada noqdo annagu aan ugaan ugu noqono ilaha dankiisa